بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تشرفت له ومرك رأيي مقال عصب برتن أدي قال إيهان إسان وبرتيني وبرتاني وبرتي أنكو كل متفني وبرلين فيشيال آد إي آد إي آد مهن سنتي ملك ساد كجوكتان دافع عالمك ولا راه قلبي وحن إذن لي هاي سودو واذا كسودو واذا ملي نكتش علي هاي een oralyal allah ismahads kale mahadaso an la soo koobi karin kana mugweyn ka baaxad weyn kamiisan badan dunida dhamaanteed allah mahadde oralyal een qisooyinkeenii ayaan bartan kaga jirnaa insha allah taala wa qisadii inkii filmiga ahaa oo ilaahay barakeeyay oo bulaalay oo ma garanaysaa noqday taajirka een kadibna jacaylka ku dhacay waxay inoo maraysay marka haddii aan qaldanayn qaybta saddexaad waxay inoo maraysay hadda waxaan bilaabi doonaa qaybta afraad waxay inoo maraysay gabadhii oo fakatay ninkii oo baadiye la geeyay qur-aan lagu soo akhriyey kadib la soo ceshay kadib magaaladii yimi kadib ogaaday gabadhii inay u fakatay dartiis walaalahayd sheekadu halkaa marayso ogaa yarina warnii waanu farahan ka qaaday gabadhaas iska timaad waka iyo gabadhii oo warqad soo dirtay oo tiri war aniga faruur bay qabaa faruur halkaasay inoo maraysay faruur waa nin shaqaalaha ka mid ah laakiin waa nin iska adug shaqaalaha maaragtay fooqfooq aan ka mid ahayn laakiin kamerigaasu ninkaasu u shaqeeya laakiin shaqaalaha hoose ah halkaasa inoo marisay oo warqadii hooyadeed inta akhriday ay walaalkeed macnaha wiilkii ay dhashay maamadu ay tiri war markaalay oo ninkani muxuu yahay islaanta ku qaraxday kadib warqadii ay u akhriyay oo gartay oo soo baxay oo faruuru yimi marka faruur buu ninka u yimi faruur hadduu u yimi su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa adiga iyo heblaayo maxaa idinka dhexeeya intaas ayaan rabaa inaad ii sheegtid ninkani boqolkiiba boqol wuxuu u baqayaa inuu shaqada waayo ma ahan inuu nin ahaan uga baqayo ma ahan inuu baawar iyo dowlad iyo afaara uga baqayo wax kale ugama baqayo wuxuu uga baqayaa shaqada inuu waayo maxaa adiga iyo heblaayo idinka dhexeeya waa inkara ninkii wax naga dhexeeya ma jiro wey marka taas halkaasaan ku waray iraah kinaynaa waxaa jirtay ninkan gabadhan aniga dartay u caratay faraha ka qaada walaalayaal u iska daaya aniga dartay yaan loo cadaadin sababta ka keentay baan rabaa inaan idin sheego gabdho waxaa jiray ay gabadha asxaab ahaayeen ninkanna gurigiisu guri iska bulsho ah oo dadku yimaadaan oo asxaab badani joogto oo dhalinyar badani joogto oo iska yimaado ahaa marka waxaa jirtay gabar ninkan taajirka ah ay iska walaala ahaayeen oo isfahansanaayeen oo dad asxaaba ahaayeen oo wax badanna runtii ay ka sheekaysan jireen oo ahayd qof dadka uga dhow oo dad baa jirantay sheekadu isugu baxdo oo iska ama wiilal iyo gabdho saaxiibo ah oo kor un saaxiibo ka ah laakiin saaxiibo aysan ahayn saaxiibo macnaa hasaawu ka dhexeeyo aan ahayn laakiin si walaalnimo a wada sheekaysa gabadhiba waxay tiri rniyo wuuna aada ugu kalsoon yahy waxay tiri niyo sheekan kuu hayaa niyo gabadhaas aad bay kuu jeclayd aadna waad ogeyd aniguna waa oga uma doonimina way ogeydo wax waadaxa bay ahayd wax qarsoon ma ahayn wax banaanka yaal bay ahayd laakiin ninka isaga oo shaqaalahaaga ka mid a oo faruur la yidhaahdo baad adigu iyadu ay kuusoo dirdiri jirtay adiguna aad mararka qaybtood dhihi jirtay war ma aragtay inu naga kaxee oo adigu gabadha dee sibaad wataad diidi jirtay marka salaam buu ahaa u dhexeeya adigii iyada jaaniskaasu ka faa'iidaystay adiga dee garan maayo wuxuu kuu sheegi jiray laakiin isagu gabadha wuxuu u sheegi jiray wax kasta oo uu kugu nacsiin karo
iyadoo xaalku halkaa taagan yahay adigoo allaaba guursadayba, laakiin kadib waxaad arki jirtay ama inagoo dhamme arki jirnay inuu isagu sii kaxayn jiray gabadhu markay inoo timaado, inuu isagu sii kaxayn jiray waka ilaa iyadu gabadhu meesha kama shaqayso, xaafadahana ma timaado, marmar dhifay timaadaa. Oo awalse waa u badnaan jirtay markay ay jeclayd, kadib mararka dambe ay imaan jirtay inuu isagu mar walba kaxayn jiray waad ogeyd. Anigaa raacay, gabadha wuu soo meersaday. Dee adiguna inaada rabin waa ku ogaa, laakiin haddaan moodayo sidan hadda aad u jeceshahay inaad u jeclaan doontid, taa kan ka saari lahaa bay tiri. Qaab aan hadda kuugu sheegana walaala waa garan waayey markii hore, laakiin hadda dee haddii ilaahay kusoo nabad ceshay oo aad caadina tahay, waa adkaysan waay, waxaan adkaysan waayey buu ahaa inaan kuu sheegana aan rabay. Marka ninkaas isagaa gabadha hadda qaba oo waa xaaskiisi. Marka waxay ku fiican tahay maadaama uu guursaday inaa iska ilowdi, waa markaa markuu go-aanka qaatay isagu marka oo uu nimankan walaalaheeda leeyahay war aniga darta ayaan waxba leeyahay khalaas. Laakiin markaas laftigeeda wuu ogaaday, gabadhaana u sheegtay, laakiin wuu aamusay. Okay, waxaan kusoo laabanaynaa marka ninkani wuu ogyahay wiilkii. Wiilkaanu imaanayaa marka isagu ma aha labadii wiil oo meesha ka shaqayn jiray oo mas-uulka ka ahaa, maaha. Meesha ugu imaanayana waa guriga, shaqo maaha meesha ugu imaanaya. Laakiin waxaa jira guriga way isugu yimaadaan, oo meesha guriga iyo shaqaduba wax kala dheerba maaha, laakiin marka lasoo afjaro waa la yimaadaa, meeshaana la isugu yimaadaa, gurigaana la isugu yimaadaa. Meesha ugu imaanaya marka waa guriga. Ninkaanina markaan uu u imaanayo ma joogo oo waa maqan yahay, shaqo kama cayrin karo, waxna kuma samayn karo isagu. Laakiin walaashiis waa kala hadli kara. Hadde ninku wuxuu soo istaagay, may anigu walaa waanan guursan, walaa waanan qabin, walaa shaqaanan kulahayn, walaa walaasha waxba nagama dhexeeya. Inkaraad buu soo istaagay isagu shaqadiisa iyo inaan garaafi soo gaarin danaysanaya. Laakiin wuxuu ilaawey oo macnaha ka maqan gabadha markuu mihersanayay in gabar kale la socotay oo asxaabta ka mid ah, la iska oran karo dee family, family maaha, laakiin dadku hadday isfahmaan oo asxaab yihiin waa family, sababtoo ah way isku dhex jiraan, way iska warhayaan, waa asxaab, waa isjecel yihiin, dhib iyo dheefa way wada qaataan markii dadku ay dad isfahmay yihiin. Marka waa iska familkii gabadhaas maadaama ay ka mid tahay. Ninkan marka walaalkeeda oo isagu u imaanaya ninkani wuxuu ka mid yahay sida gabadhaasoo kaleeto, wuxuu ka mid yahay xaafadda iyo shaqada shaqaalaha kama mid aha, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka xaafadda ku xirano dhalinyaradani u timaado berigii hore oo uu dadka soo kaxeeyey. Ninkaana wuxuu u ahaa tababare, dhalinyaro badan baa jirta oo rag iyo dumarba leh, oo laakiin dee ninkan waalid ahaan u ixtiraamta. Ninkan maaragtay meesha dadka isugu keenay waalid ahaan u ixtiraamta. Laakiin hande sida dadkaanoo kale aan ugu dhuundalooli karin, laakiin walaxbarkood xogaha ay usoo gudbiyo oo dee wax u sheeg sheega. Xaaladii ninkii dagaal bay ka gaartay, walaashay haddaadan sheegin, macnaha maadaama gabadhu warqadda soo dirtay, maadaama ay tiri ninkaas ay qaba, wuxuu wiilkan u qaatay gabadhii ninku inuu hayo oo markan isagu uu gacanta ku hayo buu u qaatay. Umaba qaadanba gabadhu inay maqan tahay oo ninkan laftigiisa uusan ogeyn meelay jirto oo isaga laftigiisa uu waayey oo iyo inuu og yahay, midnaba war kama qabo. Wuxuu u qabaa inuu og yahay. Walaashay baan kaa rabaan dagaal labadii ninoo murmaaya baa la arkay. Waxaa marka kusoo baxday gabar guriga shaqaale ka ahayd baa aragtay. Noolaan miisid isagoo leh, labaan kuu kala goynaya oo u dhaaranaya, haddii walaashay
caawa hadday guriga ka maqnaato. Yaa gabadhuna shaqaalaha ayna sheekada de guriga joogtaayo waa maqmaqdaysa, walaashay hadday guriga caawa ka maqnaato laban kuu kala goynaya iyo kii oo argagaxay horinaadeer u kacday yeyna isku qaldamin faruurkii wuxuu leeyay horeyna isku qaldamin anagu walaasha mana arag mana ogi bay ku soo laabatay uu aamusay kaasoo iska baxay marka. Gabadhii bay u sheegtay, gabadhii ninkii ganacsadaha ahaa saaxiibka la ahayd bay u sheegtay oo tiri wallaahi maanta waxaan arkay gabadhan laftigeedu waa shaqaale raasukhay, shaqaalaha qofka shaqaalaha isaguna hadduu dee guriga dhowr sano ka shaqaynayo faamilku kamid yahay isaguna shaqaalanimo waa ka baxaya qofkaas, xogtii wuu ogyahay, wax walba wuu ogyahay, wax walba dadkii oo dhan waa wada walaalihii. Taasoo u timi bay tiri nahale maanta intaasaan maqlay ninkaasu ninkaa u dhaaranaya walaashay hadda caawa hadday guriga ka maqnaato laban kuu kala goynaya. Wabay wabay wiilkaasna waxaa lagu ogyahay maxay ahaayeen niyo gruub waxaa ka jiri jiray markaas Muqdisho waxaa ka jiray gruub la oran jiray oroy hadhow midig weeye tani bidix weeyahay gu dhihinin ogaada gruub waxaa ka jiri jiray waa ilaa gruub magac lahaa oo dadka dhibi jiray niyo magacdii lahaayeen oo ciyaal fawda ahaa macnaha ciyaal fawda ahaa waa inaan dhegaystaa horta ahay waxaa la dhihi jiray Feecali. Feecali waa gruubka la dhihi jiray. Okay, marka gruubkaas buu ka tirtirsanaan jiray laakiin markan nin weynoo mas-uula weeye oo xoogaa dee mas-uuliyad mas-uul buu noqday, laakiin gruubadaasuu ka tirsanaan jiray oo nin laga qayliyay buu ahaa sakiin iyo khalaasi isaga diyaarsan tahay. Marka waa la ogaa gabadhii marka waxay ka baqday inuu ninka guriga ninkani ku dhex jiro bay ka baqday, isla markiiba warkii waxay u sheegtay walaalkiiska weyn bay warkii gaarsiisay iyo ninkii isla fadhiya waxay dhaheen ninkii faruur ahaa iyo waxa isqabtay iyo hebel. Markaasna waa ninkii ganacsadahan uu la joogaa walaalkiiska weynna wuu joogaa oo macnaha nimankii gabadha la dhashay nin weyn oo shaqada ragga ka mas-uulka mid ka mid a labadaasay u tagtay oo u sheegtay waxay tiri ninkaas faruur baa loo dhaaranayay heblaayaa aragtay wuxuuna lahaa walaashay haddaadan keenin laban kuu kala goynaya caawa hadlaysan imaan marka ninkaasi uusan ninkaa dilin waana nin dhib lagu yaqaan waa ninkii gabadha laadka ku dhufan jiray oo ilmaha kasoo ridi jiray oo waa da'dii gabadha kor uga weynay isla markiiba wuxuu yidhi kii walaalkiis ahaa anaa xallinaya. Wuu ka daba tegey maxaa dhacay buu yidhi sababtaa ninkaan ugu dhaartay maxay tahay wakaa oduu sheekadii weydiiyey warqadii buu hordhigay sheekadu hal nin bay ahayde waa badatay markaa laakiin kani shaqada waa ka cayrin karaa ninkaa ninkaan shaqada ninka waa ka cayrin karaa kaasi kama cayrin karaa inuu dilo maana waxba kuma samayn karo ama la dagaalamo dee dilliinka allah hayahe inuu la dagaalamo maana wax kale kuma samayn karo. Ninkii isagaa soo laabtay ninkan gabadha wuu jecel yahay waa la og yahay walow uu yiri aniga maaragtay ka baxay baddeedii ka baxay balse jacaylkii uu hayaa tabtiisii buu u hayaa macnaha dhibaato ana isu geystay oo anaa dhaawaca isyeelay baa haysato oo isaga dhibku isu geystay hadduu markii horeba ogolaan lahaa dhibaatadan iyo waxaniba ma yimaadeen. Kii waa soo laabtay ninkii markuu isaguna dar ilaahay buu usoo xanaaqay laakiin wuxuu yidhi ninkan dhegtaan qabanayaa waa inuu gabadhii ii geeriyaa buu yidhi meesha joogto waana inaan gabadhii keena waayahay gabadhii ninkii waa u yimi ninkii uu yimi faruur baa loo yimi faruur baa qola la galay hoosta laga saxay waxaa la yidhi kii hore dee nin dhalinyaro ah oo isla egyihiin oo u hanjabaayo oo iska ah kanisa waa ninka weyn waana nin mas-uul ah waa nin shaqo ka dhaxayso ma garanaysa wuxuu inuu dhegayso
خير باب الشيء ساسي ديجي بقى نقطي وحكى لك عن مرة قبل هدي عارف إلها اسمه كين دري ولو أنجو أن نكور قبين أبين وح أنجو أنمي أبنه أنا الأهي وح أديجو لقعت هاي ويا هاي كل يوم حربنا قبل أن قبر هو يدت شعشة هاي أبهج علي هاي ولا على هج عليهين نقول إنك هو شو الله صبر بارس ضيبة هاي قبر عاد أنت iska guursatay meel geysan kartid macnaha wuxuu u qaatay isagu intuu guursaday in magaalada Muqdisho ilaa caasimada Ilaahay inay meel ugu degan tahay marka inaad meel inta geysatid aad marba intaad meeshan ka dhumatid aad soo tagtid oo meelaha ay wax lagu soo dhaqo dhaqayso way ka weyn tahay adeer xagala geey wax gunti la galiyay ka weyni ka diiwaan rabnaa maraba ka haray sideedaba تلاتنا قادم ميسيد هادان بابوركو استارانا إنا ميشي تشوكتو وينا دي كيسا نيكي أفلا بدان بوير ورينا عذير ور مي ور مؤوغي ور مدين حوكتا لبتا مؤوغا ماركا قبطا ور قد يدا ماهانا نينكاني مؤوغا سيئو قبطا ميلو كوكور سيدي وحبا عدين مهايو لكن وحو هيا بس ور قد دا ورغ داني قبل يصادرت حادق مقعا ميشان قغري إلمه كدلمي إلا أدوه كان شيء وحصلا ترى وكو عداتي منكي مايا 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 ويري مانا هيو مانا مهرسن شقنا كمري من كان ونوين مركا wuxuu isiri ninkan shaqadan ha ka cayrin waxna ha ku sameyn baliyusan calaalin keenay isaga yiri ana meel saaraya ninkan hal hal ninka isaga meel soo saaray walaalkiis tartiib waxa ay lahayd shaqadaas iska gal shaqadii isugu galay kadib waxay is arkay ninkii ninkii mukarrar isay taajirka ah oo bay is arkay ninkan weyn oo walaalkiisa wuxuu yiri niyo xaaladu waa akirantahay magaranaysa xaqee wax marayaan iyo ila xogta inuu ogaadana uu rabo wuxuu niyo arintaas ha jirta laakiin ninkii way ugu dhinkay wuxuu yiri waa been ma qabo shaqada kumelihi gabadhuna iyada meel kale aaday wayna in nabanaysaaba duf iyo uhinbuu saa isugu darayaa shaqa kumelihi وحي لقي ساحة دبا حقيقة نبتا أمرتا إنا أواتي ها وحي يريه بلايو مركا اعتماده حافظة إن شاء الله قوني ولبح لحظة بري دورك بلحظة لو ويدي وسيو حجيران وحكا وحكا دعيان وكاس وقل ويدي بي iyada xogta ku sheegaysa isaga waxa uu ma sheegin iyadiina ma oran wax u sheeg waa gabadhii ninkan saaxiibka la ahayd ninkana ay dad walaal ah yihiin iyadu isagana walaalkeed weeye dadku waa dad isbartay oo walaal ah oo dhalinyaro inta isu timaado iska wada sheekaysata oo baashaasha macna baashaal waxaan ka wadaa dad inta isku yimaadaan iska sheekaystaan weeye oo walaal ah xaafadda isugu yimaada lagu buuqo nin walba gurigooda aado waa intaas oo keliya wax ka dhexeeya ma jiraan gabadhii duhurkii dambe shaqada markay soo baxeen gabadhii gooni xil walaalay waxaan rabaa inaan xaqiiqada dhabta ay sheegtay marka arrintu halkaa markay maraysay ninkan lagu soo kiirkiiriyey ninkan uu is og yahay cid og oo kale inaysan jirin gabadha inay ogtahay gabadhii buu yimi isaga u horim wuxuu walaalay allaha alamay nimankaas qalad baan sameeyey macnaha inaan wax ka qariyo ma ahayn tan iyo duruuf baa tiri gabadhii hadda meel kuma hay walaalay allaha alamay hayshee aniguna wuxuu yiri waaba furayba iyadoon ogeyn baan furay waa waaye
way iska tagtay iyadoon ii sheegin meel ay aaday anugu waaba furayba saasaan ku furay ma fahanti sidaa maadaama aan saa ku furay ma rabo inay gadaal gadaal ii soo gasho meel ay jirtana ma aqaani hadeerna warqad bay soo dirtay ay leedahay ninkaas ay qabo oo saas u akal ay wixii oo dhan daadisay laakiin anugu waa inkiray adigaa og ha ii sheegin waxay tiraan unuu mar horaan waxaanu sheegay ninka hebela qaq wadnahaaba go-ay ninkaasaanu rabo u sheego laakiin hadda cid kale u sheegi maayo balse adigu haddaaba furtay unuu qaladkaasi waa dhacay waa qalad iga dhacay buu ahaa de dhalinyaraan ani waa isku qaldanay laakiin anigu hadda maba qaba dhede maba qaba ku dheh oo waa furay dheh sidaa inta aa ii sheegtay aniga u sheegde hadday kaa dhab tahay wey laakiin anigu walaalo adigana eedkaama geli karo gabadhii walaashay ahaydna eedkama geli karo de wixii o dhan haddaa inkirtid de gabadhii ninkiibay kuu geynaysaa anigu inaan kula socday in dad kale wixii o dhan ba cadaanaysa marka anigiina ceeb ma geli karo oo qalad ma geli karo marka inaa iska cadaysatid oo tiraahid laakiin anugu waa furay baa kuu haboon kadib ninkana duhurkiibuu ku brogaraamsan yahay gabadhii gabadhii duhurkii bay timi laakiin mar horeu ninkaasi kala hadlay gabadha ma ogtahay duhurkii markay timi u yaal heblaay qolbuu la galay wuxuu ii walaalay waxaan kaa rabaa arrintaa inay iga dhacdid oo waxay tiri niyo anugu qof wax qariya maa gabadhaas iyo wiilkaasi sheeko siday ninkaa u wada wateen oo wuxuu wada wateen baa nidaamkii de qadar rabi soo dhammaatay ninkan inaad buu guursaday iyadana ninkaasaa guursaday ciilka weliba iyadoon rabin oon doonayno ninkaa jeclayd bay ciil iyo cara kula dhacday laa ilaaha illallah muxamad rasuulullah inta siday dhab tahayd bay u sheegtay weliba maalin dhaweyd bay u yimi wuxuu yihi walaalay allaha alla ma yahay qofna hay sheegin sababtoo ah gabadhaas anigu hadda meelay jirtana ma aqaan waana furay oo maba qabo ninkii waa nin weyn wuxuu aniga ii lahaa weeye beenta iigu sheegay adigu calaa ii kulaxal gabadhii intaasay u sheegtay ninkii uu kasoo tegey ninkii meesha lahaa oo ganacsadihii bay wada hadleena wuxuu yihi wareedhe xaaladdu halkaasay maraysaa niihow ninkiina waxaa leeyahay gabadhii war kama hayo wuuna furay waaba ilaahay mahadiis hadduu furay oo waaba intaa keliyaan awalba ka rabay anigu yihi waxbu kama rabin iyo qaladkaa uu naga galay ma fahmaysaa laakiin haddayba dhacday oo u furay waa ilaahay mahadiis laakiin waxaan rabaa rag dhexdiis inuu ka cadeeyo ilaa iyo shiikhii meheriyey bayna sheekadu tegeysaa waa u yeeray ha loo yeeray kiyasaa bowdiha uga jaraynaya faruurkii baa loo yeeray gabadhii waa fadhidaa ninkii waa fadhiyaa isagii waa fadhiyaa garxad baa la weydiiyey waxaa la yidhi gabadhaas been baa ii sheegtay buu yidhi laakiin waa ogaa gabadhaas waa idin raacday inaad gaari qaadateen nin hebel la yidhaahdaa oo idinla socday intiina inaad ku baxdeen inaad u tagteen sheikh meel heblaayo jooga inaad soo meerta waxaas dhan waa la ogyahay meeshaa ku furtay baa layska rabaa haddii aad qabtidna gabadhii meesha joogta baa layska rabaa anagu war kale ma rabo iyadii unbaan horta kaa rabaa aniga markii hore wuxuu weydiiyey iyadii baan kaa rabaa iyo haddii aad furtay de haddii aad qabtidna waa naagtaada ciidan kuguma haysato kolba anigu shaqsi baan ahay kuguma haysto oo anigu guri xalaalahoo dhisan de duwin miyo gabadhan isagaa ku yidhi waa furaya ma ogtay af uu ku yidhaahdo ma garanaysaa waa qabaa haddana male wuxuu yidhi waa sidaa heblaaya sheegtay run weeye bu yidhi halkaasaan tagnay magaala heblaayaan tagnay waa soo meersaday run bay ahayd bu yidhi laakiin muddo markaan qabay gabadhii waa isfahmi weyne qof kulul maaragtay meel ka shidan bay ahayd dab baa ku shidnaa anigu aanan garanayn kadibna buu yidhi go-aan waxaan ku gaaray inaan iska furo anoo furay kadib waa waayo meelay aaday dee ma garanaya kadib oo adigu maba ogid meelay jirta ma jirta ma ogi kitaab jaamac waxaan ku maray inaanan ogeyn ninkii waa la xiray marka saldhig baa lala aaday sheekadii waxay noqotay caddayn baa lagu hayaa gabadhii inuu
guursaday laakiin wuxuu leeyahay waa furay shaqadii iyo wixii iyo dee kolba la xir, laakiin shaqada markaa lagama cayrin, waa la xiray. Askar baa loo yahay, askartii waa la xiray oo dee sharci baa jiray iyo kala dambeyn. Caddayn waxaa ku haysataan baa meesha taala, nidaam iyo dowlad baa jirtay. Saddex maalmood markuu xirnaa, maxkamad baa la soo taagay. Kadib waxaa la weydiiyey, iyagii baa ma garanaysaa, wuxuu yidhi anigu waa furay. Maxkamad baa la saaray, maxkamaddii wuxuu ka caddeeyey waa guursaday waana furay, macalaa meherkeedii waa siiyey aniga, meherkeedii baan siiyey. Wax ay igu leedahay awalan meherkeedu intaasoo ahaa, wax yar bayba qabsatay, sababtoo ah qoftani qof dhanba ma ahaynba. Ninkan waa isaga dhacday sidii hawtal hamagii mahaane, qof ninkan iyadoo dhammaystiran guursatay oo jacayl ku guursatay ama mustaqbal reer iyo aayatiin iyo aayo kale u guursatay may ahayn, waxay ahayd qof isaga dhacday. Gabadhuna saasay sheegtay, meherka xataa wax uu isagu afkiisa ka yiri bay ahayd, intiibay ku raacday isagana. Qabso markii lalahaa sheekh, intaasaan ku heshiinin, intii bay tirahaa intaas weyiyaduna markii aan meesha fidna gabadhaa intaas sheegtay maogtay. Laakiin isagu wuxuu yidhi meherkeedii xataa waa siiyey, waan runa wuu siiyey. Gabadhii waa la waayey, ninkii waa la soo daayey. Ninkii meherkii wuxuu yidhi gabadhii ma qabo, maxkamad baa la saaray, afaliya masaamax, afaliya masaamax waa lagu kala dhaqaaqay, ninkii waa la iska soo daayey. Ninkii walaashii guursaday oo ninkii mas-uulka ahaa shaqadii wuxuu yidhi ninkan booskiisaasuu joogayaa, lagama kaxaynayo. Walaalkiisnina baa xanaaqay oo yidhi sabab, wuxuu yidhi warniyaha waa ii dabin weeye, ninkaas hadda haddaan shaqada ka cayrino, meeshaa ka cayrino, magaaladiisa shaqo u doonto oo magaalada ka shaqeeyo, gabadhii walaasheena ahaydna ay maqan tahay, hadday meel u degan tahay ka war. Hadda ninkii maxkamad buu ku caddeeyey inuusan qabini, oo ma garanaysaa warqaddii maxkamaddaaba taale, weligeedba ha taalo, iyadoo maxkamaddu taallo, haddana ninkaas inaan waayaba ma rabo, halkaa ha joogo, habeen iyo maalinimaan ka warhaya ahaa. Waaya bartiisii buu ninkii iska joogay, marka taladiisii baa socotay, kiina ganacsadaha ahaa madluum weeye, waa tabcaansan yahay, naf iyo nolol waa ka tegey, waa nin jacayl baaya habeen iyo maalin. Gabadhii in ninkaani guursaday ogaa, inuu dee leefsiiyey ogaayo ma aragtay, waa kaasaa ilmaa laga soo tuuray, muruga adduun baa haysa, laakiin shaqadiisii wixiisii taladii uu kala hayey wixii oo dhan mugdi iyo madow baa ka galay, wuxuu iska noqday nin ilaahay xaalkiisa og yahay oo murugo ku dhex nool buu noqday. Madluun ah, waa madluun waayahay, isagoo madluusan baa waxaa la yidhi waxaa timi naag gurigoodii, waxay tiri waa naag bakhaarkooda ku yaalay bakhaaraha qudaar ka qaadan jirtay, baa waxay tiri gabadhiinii hablaaye ahayd waxaan ku arkay hargeysa islaantii hooyadeed ahayd bay u sheegtay. Gabadhii bartaasaa laga raajay, waa la doonay, hargeysa laga doonay, muddo saddex bilood camal ah
bay gabadhaasi dib u sii maqnayd intii arkiisa lagu sheegay, mar dambe baa la helay iyadiiyo magaaladii harkiisi iska joogta oo isu qabta kii inuu qabay isu qabtaa macnaha kii inuu qabo bay isu qabtaa oo macnaha xanuunka iyo murugada iyo madluum meeshaas iyadana dhibaato ku haysato, laakiin meesheeda ku nool walaalkeedii ka weynaa buu ahaa ninkii saddexda bilood maqnaa oo mar walba soo hadli jiray oo dhihi jiray ma hayo, markii dambe isagii unbaa soo helay tiyo malin inta noqotay iska nool, waa iska nooshahay, waa qof iska nool. Warqad dambe ma soo dirin, oo waagii warqaday soo dirtay warqad dambe ma soo dirin, laakiin dee iyadoo muddada la la'yahay baa saa lagu ogaaday gabadhii la soo kaxay. Magaaladii Muqdisho la keenay, hooyadeeda loo keenay, hooyadeed gabadhii maadaama buuq ku furmay, gabadhii ay noqotay gabar maaragtay xoogaa iyadii laftigeedii soo baaba'day, muddo lix bilood ah dayacnayd, lix bilood muddo ah iska dayacnayd, nin aan haysan, walaal aan haysan, awal gabar gurigooda ku jirta ahayd, waxa iyadana leeleelka iyo sila caabaday uu ahaa jacaylka ay ninkaan jeceshahay u boosha ku riday, kadibna intaa la dhanaanaatay iska carartay. Hooyadeed markay u timid, hooyadeed sheekadii bay uga sheekaysay iyadiiba loo daaray filin mar. Hooyadeed filinkii bay u daartay, waxay u sheegtay in maxkamad la isla tegay oo ninkaas guurkiisii arrintiisii iyo waakaas la ogaaday oo xaaladu heerka ay martay iyo dariiq magaranaysa xaaladu meeshay caadi u martay bay maamadii uga sheekaysa. Maamadii markay sheekada uga sheekaysa dee way faraxday, ninkaasina kuma qabo, ninkii waa ku ogaaday, ninkii waa ku ogaaday, waa ku ogyahay, magaaladii waa ogaatay, haddii wax maxkamad gaaray weeye, ninkiina meeshii wuu la shaqaynaya. Gabadhii iyadii waxaa u yaala meeshii waji gabax, laakiin hooyadeed har iyo hooyaatin waa ka tagtay oo iyadii bay waardiyeynaysaa, waxay ka baqaysaa inay qaraacan haddana la fakato. Ninkii walaalkeed ahaa oo mas-uulka ahaa walaashii markuu helay, kii buu u yimi wuxuu yidhi orodka tag horta, meeshaan isaga tag, walaashayna kuguma arki karo, waxaynu ku kala baxnay maxkamad. Lacag buu siiyey, wuxuu yidhi lacagtaas qaado oo orod iska tag. Awalba soo ma ahayn reer Qallaafe iyo meelaha ahaa Qallaafadaadii aad, wuxuu ka yimi ninkaasi Qallaafe iyo soonaha isu ka yimi, soo halkaa kamaadi maan ha qaado lacagtaas oo orod iska tag, dar Ilaahay ku tag. Soo shaqo uun meeshan uma joognaa, shaqadaad waatana waa lacagtaada, intaa mushaharkaadi weeye, intaasina waa intii aad mushahar qaadan lahayd, gunnay kuu tahay la tag. Shaqadii markuu ka fusliyey uu yidhi iska tag, ninkii baa ogaaday ganacsadaha ahaa inuu ninkaa shaqada ninka ka cayriyey. Arrinta xaafaddii baa looga sheegay, waa la doonay marka ninkii. Wuxuu marka u raadinayay inuu dhaqaale kala siiyo oo yidhaahdo warniyo, maadaama ninku nin meesha ku nool ahaa oo dhowr sano meesha ku nool, dadkiina isfahmeen waa faruur, faruur waa dad baa loo diray, waa la soo waayey, faruur meeshii baa lagu waayey, dabcan wuu tegey faruur. Inuu tegey bay dee halkaasuu xariifkaasi isagu sheekada kaga haray, kolba un waa la waayey, waa la doonay, waa la soo waayey. Gabadhii barqadeedii aragtayo sheekadii ogaatay, gabdhihii dee saaxiibadeed ahaaba guriga ugu tegayo la booqayo, gabadhii sheekadii loo sheegiyo ninkii waa
shaqadii laga hayay lawaa halkaas. Tabaan way dheertahay baan u malaynayaa. Ninkii isaga ahaa waxaa marka miiska u saaran gabadha. Marka laga furaayo oo maxkamadda uu ka cadaynayo iyo markay imaanayso, dhowr bilood baa u dhexaysa. Waa ciddad baxday, walaalaheed waa la rabaan, isagu inna aan iyada ahayn ma leh, iyadu ogaatay ninkii in laga furay, in laga furay ninkii, oo ninkii uu furay ogaatay. Awalba faruur ciil iyo caro bay ugu dhacday, laakiin maanta ninka kan wax niyada ma u haysa. Taasaa waxay u baahan tahay isweydiin. Diyaar buu isagii u yahay, iyo nus ilaahu iyadi ma imaanaysa ma arki doontaa buu saa faraha ugu laalaabi jiray. Ilaahay weynaha waa keenay, sheekadiina way ogaatay, xariifkiina waa ku daayay. Wuxuu aaminsan yahay inay liibra u taagan tahay, bannaan inay u taagan buu aaminsan yahay. Dawacuy godkaagii mala kuugu soo galay. Intaasaan kusoo gabagabayneynaa qaybtii afraad. Insha allah qaybta shanaad ay ku dhammaan doontaa sidaan rajaynayo. Sheekadii gobollada dhexe hahay waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nool kulanteed waa inuu iyo beri.